maanta taariikhdu tahay 19/2022. Hadalkan kooban ayaan halkan ku qabanayo golaha wakiilada Somaliland. Waxaan doonayaa ugu horreyn inaan runtii ku hambalyeeyo xildhibaan Gavin Williamson, doodii ixtiraafka aqoonsi raadinta Somaliland ee runtii uu horgeeyey baarlamaanka Ingiriiska, xildhibaanka iyo xildhibaanadii kale ee runtii dooda kala qayb qaatay. Waanu soo dhoweyneynaa guriga baarlamaanka ee waddanka Ingiriiska ee shalay ku qabtay 18 bisha ahayd. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Runtii qaran ahaan taariikhda reer Somaliland iyo taariikhda dalkani taariikh dheer bay soo martay. Maalinba meel bay soo taagnayd doodaasi iyo runtii xidhiidhada diblomaasiyadeed ee dowladda Somaliland. Beryahan dambe maalinba maalinta ka dambeysa maalinba geed soo marayay waxay muujinaysaa dowladnimada Somaliland iyo runtii hanqaadka iyo halka ay marayso. Waanay sii socon doontaa insha allah. Qadiyadda Somalilandna maalinba maalinta ka dambeysa waxay gaari doontaa adduunyada iyo runtii golayaal iyo fagaarayaal caalamiya iyo xidhiidho cusub oo dowladda Somaliland insha allah ay la yeelan doonto dowladaha kale ee dunida. Waanu soo dhoweyneynaa qaran ahaan runtii dowladnimada inoo hala qaaday iyo halka maanta aynu marano waxaa lanagu majeeranayaa marxaladihii kala duwanaa aynu kasoo gudubnay oo maantana meel wanaagsan inoo maraya. Berrika maalina meel ka sarreysa aynu higsanayno. Waxaan u baahanahay inaynu nabadgelyadeenna iyo dowladnimadeenna iyo runtii nidaamkeenna aynu isku dooranayno ee doorashooyinkeenna iyo dimuqraadiyadeenna inoo halkaa kasii hana qaado oo halkaa kasii socoto. Waxaana soo badanayaa oo soo kordhaya oo maalinba maalinta ka dambeysa fahamka Somaliland laga haysto dooda garooshiyaha leh ee garka leh ee runtii waxa weeye ay mudnayd inay maanta ay garooshiyo caalamiya ka hesho dunida iyo dowladaha, hadday noqoto Afrika iyo hadday noqoto dunida Islaamka iyo hadday noqoto dunida kaleba. Waanu soo dhoweyneynaa, waanan ku hambalyeynaynaa dadka reer Somaliland. Waa runtii waa dad abaal gala oo abaal guda. Waxaan leenahay dowlad kasta iyo cid kasta oo maanta kelmad iyo weedh iyo ficil intaba nagu taageerta waa mid aanu u ogsoonahay, waana mid aanu u ogsoonaan doono, waana bogga taariikhda ee Somaliland geli doonta. Waxaan leenahay golayaasha iyo xukuumadda iyo shacabka reer Somalilandba inaynu garab istaagno cid kasta oo runtii maanta inoo hiilisa. Waxaan halkan runtii iyagana aad iyo aad uga bogaadinayaa jaaliyadda reer Somaliland ee waddanka Ingiriiska, sidii milgaha lahayd ee runtii ay dareenkooda ugu soo bandhigeen guriga baarlamaanka hortiisa ee waddanka Ingiriiska. Shacabka reer Somaliland iyo guud ahaan cid kasta oo runtii magaca Somaliland ku abtirsasta meel kasta ay joogaan, waxaan baaq ugu dirayaa inay ka shaqeeyaan qadiyadda Somaliland si ay dunida uga iibin lahaayeen. Waynu u samranaa, waynu u soo samranay, waynu u dhabar adaygana waqti kasta inagu qaato. Waxay iman doontaa runtii maalin ka mid a in la helo dadaalka iyo hawsha aynu rajaynayno. Wayna iman doontaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaa noo rajaynayaa guul iyo barwaaqo, waxaa noo rajaynayaa Somaliland oo ka mid noqota dunida, waxaa noo rajaynayaa Somaliland oo ixtiraaf ka hesha dunida inteeda kale. Maantana meel wanaagsan bay noo marasaa. Waxaan runtii ugu baaqayaa xukuumadda iyo golayaasha qarankaba in xidhiidhada saaxiibtinimo ee dowladaha aynu saaxiib kala nahay halkaa laga sii adkeeyo. Heshiisyada iyo runtii waxa weeye xukuumadii kala dambeeyay galeen iyo wada shaqaynta dowladahaasi inay la sii adkeeyo dowladaha la saaxiibka Somaliland. Waanu soo dhoweyneynaa, waxaan leenahay in la ilaaliyo heshiisyadooda iyo wada shaqayntooda iyo wada socodkooda cid kasta oo xiriirka Somaliland danaynaysa, maadaama ay tahay goob istaraatiijiya. Waanu soo dhoweyneynaa cid kasta oo runtii inay xiriir la yeelato diblomaasiyadna qacmo furan baan kusoo dhoweyneynaa. Ugu dambeyntii waxaa noo rajaynayaa guul iyo gobonimo insha allah, dowladnimada iyo nabadda Ilaahay noo adkeeyo. Shacabka reer Somaliland waxaanu soo jeedinayaa inay runtii wadajirkeenna iyo dowladnimadeenna iyo nabadeenna aynu ugu soo wada jeesano nidaamkeenna doorashooyinka insha allah, haddii Ilaahay yiraahdo inoo qabsoomi doonana shacabka, haddii Ilaahay yiraahdo awoodda lagu celiyo oo ay nidaamkeennaasi inoo sii adkeedo oo dadku ay xaq u leeyihiin cidda ay doonayaan u gartaan masiirkooda inay haddii Ilaahay yiraahdo ay ku doortaan. Waana iman doontaa hadday noqoto ururada iyo hadday noqoto doorashooyinka kale ee qarankani u baahan yahayba. Waana taa halka aynu kusoo gaadhnay ee maanta lanagu majiiranayo ee geeska Afrika aynu kaga horeyno. Waxaan u baahanay inaan si adkeyno oo nidaamka is-aaminaad ee dowladnimada ah qayb weyn ka ah. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa shacabku siday ugu soo jeedaan, ay ugu halgamayaan, ay u ilaalinayaan nabadda iyo dowladnimada ay qarankooda u garab taagan yihiin. Mucaaradnimo xaafad, waxaan u baahanahay inaan ilaalino dowladnimadeena iyo nidaamka aynoo dhisan.
aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Ugu dambeyntii waxaa sidoo kale insha allah haddii ilaahay dhaahdo ilaahay ay nagu soo jebiyay abaarta gobollada dalka, gobollada bariga, gobollada hawdka ee dhinaca waxa weeye murud joox iyo gebiley iyo gobollada kale runtii biyo yaraanta ay ka jirto iyo gobollada bariba, waxaan xukuumadda ugu baaqayaa inay ka qayb qaadato intii karaankeeda. Waxaan u baahanahay runtii in dadkeenna aynu la dareenno biyo la-aantu ay haysato. Ilaahayna waxa nooga baryaa ilaahay raxmaadkiisa ay noo shubo. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan shacabka reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan, guuliya gobolnimo rajeynaya. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland dabcan wuxuu safar ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya oo haddana aynu saaxiib nahay. Safarka madaxweynaha kulley wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ka hadashay ujeedadiisa waa xidhiidhadii diblomaasiyadeed iyo wadashaqeyneed iyo wadashaqeynta dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga ee naga dhexeeya. Unbay runtii xidhiidhkaasi daarnaa. Kulley wasaaradda arrimaha dibadda ayaa runtii ka hadashay. Intaan ku garab taaganahay waxa weeye ku taageeranaana in xiriirka diblomaasiyadeed wadamada saaxiibka nahay, hadday tahay Itoobiya iyo hadday tahay Jabuuti iyo hadday tahay Kenya iyo hadday tahay Taiwan iyo hadday tahay Ingiriiska iyo hadday tahay wadamada kale ee runtii ay Soomaaliland saaxiibka la tahayba, waxaanu runtii ku bogaadinaynaa oon xukuumadda kula shaqeynaynaa inay xiriirada sii kobciso oo ay sii wado. Wixii danaha labada dal ee laga wada hadlaana runtii waa wax qaranka u soo kordhay. Madaxweynaha iyo waftigiisa ayaana arrintaa iyadoo faahfaahsan kulley umadda u sheegi doona insha allah. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay in shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan $162 oo caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus.